filimkan waxa uu bilaabanayaa 2007 ayada oo la jooga adduunyo la yaab leh, waana waqti ay ka qarsoomeen dumarkii dhulka korkiisa. Wax raad ahna ma ka tegin. Fikirka dadkana waa mid la maqlay oona ku sawiran dadka madaxooda. Haddii qof uu ku fikiro wax xun, waxaana lagu maqlayaa cod dheer qof kasta u dhowna waa u maqlayaa. Sir qarsoona ma jirto, qof kastana fikirkiisa ayaa ku kor sawiran. Qisada filimkana waxa ay ka bilaabanaysaa beerleygan oo la dhaho Toyd, asaga oo weliban ku dhex soconaya keynta, ilaa markii dambe uu kala kulmo askari. Waxa uu isku dayayaa inuu ka qariyo fikirkiisa, asaga oo ku soo celcelinaya magiciisa si uusan ugu fikirin wax kale. Laakiin wuu xakameyn weynaa fikirkiisa, waxa uuna xamanayaa askarigan. Markii asagana uu maqlo, waa uu soo deganayaa, waa uuna qaraacayaa, kadibna waa uu ka tegayaa. Wuxuu ku soo laabanayaa Tod magaaladii uu ku noolaay, waxa uuna la kulmayaa David oo ah madaxa magaalada wiilkiisa. Sida caadad ahaydna waxa uu ku jijeysayaa Tod, asagana waa uu xakameyn weynaa fikirkiisa, waxa uuna ku fikirayaa mas weyn. Hortiisa ayuu ka soo muuqanayaa, waxa uuna ka cabsiinayaa faraskii uu saarnaay David. Todna wuxuu u cararayaa si uu u fuulo faraska wiilka, laakiin waxa uu arkayaa madaxa tuulada oo hortiisa taagan, mana awooday inuu u soo dhawaado David. Kadibna Tod waxa uu ku laabanayaa gurigiisa, waxa uuna la fadhiisanayaa waalidkiisa, kaasoo markasta ugu diga askarta mana jecelo qof. Todna waxa uu bilaabayaa inuu jifto, waxa uuna habeenka ku riyoonayaa madaxa tuulada. Isla waqtigaasna waxaa samada ka soo dhacaya deex gacmeed, kaasoo ay saaran tahay gabar. Waxa aynu u soo socotay dhulka, markii ay soo dhaafeen ozone layerka, waxay dareemayaan in wax la yaab leh ay dhex galeen. Waxayna dareemayaa markii ugu horreysay in qof kasta qofka kale uu fikirkiisa maqli karo. Gantaalkii ay saarnaayeenna waxa uu bilaabayaa inuu burburo, waxa uuna ku sigtay inuu qarxo. Ugu dambeyntiina waxa uu ku soo dhacay dhulka, weliba beerta Toyd. Toydna markaas waxa uu joogay beerta agteeda, waxa uuna aaday maqaasinka, waxa uuna halkaas ku arkay qof joogo. Qofkana waa uu ka cararay, asagana waxa uu bilaabay inuu bursado, ilaa markii dambe uu ka gaaray meesha uu gantaalka ku dhacay. Waxa uuna aaday askarta si uu ugu soo sheego. Magaalada dhanna waa ay ogaatay in deex gacmeed uu ku soo dhacay beerta Toyd. Maxay lama jiro qof qofka kale ka qari kara sir? Dadka dhanna waa ay ogaadeen. Toydna mar kale ayuu ku soo laabanayaa meesha gantaalka uu ku soo dhacay, welibana asagoo la socda madax tuulada, waxa uuna ku dhahayaa, waxaa jiro qof ka badbaaday, waa uuna iga cararay. Fikirkiisana ma awoodin inaa maqlo. Madax tuuladana waa uu la yaabayaa, waxa uuna ka dalbanayaa askartiisa in ay ku raadiyaan qofkaas si dhaqsi leh. Wuxuu ogaanayaa Toyd qofka ka cararay inay tahay gabar, sidaas darteedna aysan u lahayn fikir. Wuu raadinayaa ilaa markii dambe uu ka arko. Waxa uuna isku dayayaa inuu la hadlo oo dejiyane, laakiin waxaa arkayaan askarta tuulada waa ayna ka cararaysaa, waa ayna bursanayaan, ilaa markii dambe ay ka qabtaan. Madax tuuladana waxa uu ku dhahayaa, markii anaka aan imaanay caalamkan, ragga dhan fikirkooda waa loo jeeday ilaa gabdhaha mooye. Ilaa markii dambe uuna dhexmaray anaka iyo dadkii adduunka joogay oo asalka ahay oo Cabdixaliim Cali kamid yahay. Waxaynu gowracay naagihii nala jiray anaka oo dhan. Kadibna waxa uu bilaabayaa inuu weydiiyo meeshii ay ka imaatay, ayadana waa ay ka cabsanaysaa. Dadkii bannaanka taagnaayna waxa ay bilaabayaan buuq, ilaa markii dambena madaxa uu u baxo si uu u dejiyo ayaka. Wiilkiisa ayuu ugu tegayaa, waxa uuna ku dhahayaa ilaali naagtan, laakiin David waxa uu aadayaa boorsadeeda xaggeeda. Wuu furayaa ilaa markii dambe uu ka soo bixiyo aalad. Markii uu shidayna waxaa ka soo baxaya shucaa, waa uuna faafayaa. Gabartan waxay awoodaysaa inay ku dhuumato guriga hoostiisa, waxayna maqlaysaa madaxa tuulada oo dhahayo, waa laasim inaad gabartan soo qabataan si anaka aan u ogaano meesha ay ka imaatay, oonu u weerarno meeshaas qof kasta oo joogana aan u dilno. Intaas kadibna anaka ayaana xukumayna adduunkan oo dhan. Madaxa tuuladana waxa uu amrayaa raggiisa oo dhan inay raadiyaan gabarta. Wuxuu soo gelayaa Toyd meeshii ay ku xirnayd, waxa uuna qabanayaa boorsadeeda, waxa uuna u qaadanayaa maqaasinka gurigiisa, waxa uuna halkaas ku arkayaa gabarta oo joogta oo ku dhuumanayso. Mana yaqaanana waxa uu sameeyo, waxa uuna ku dhahayaa meeshaada ku dhuumo, maxayl magaalada oo dhan adiga ayay ku raadinayaan. Kadibna waa uu soo baxayaa si uu u dhammaystirtay shaqadiisa. Waxa uu isku dayayaa inuu qariyo fikirkiisa asaga oo welibana ku celcelinaya magiciisa. Kadibna waxaa imaanaya mid ka mid ah askarta asaga oo raba inuu fatasho gurigooda. Toyd aabbiis ayaa u diidaya inay fatashaan. Toyd aabbiis waxa uu ogaaday in gabarta ay ku dhuumanayso maqaasinka gurigooda, sidaas darteedna uu wiilkiisa ugu celcelinaya magiciisa si uusan ayada ugu fikirin. Wuu soo gelayaa odayga, waxa uuna arkayaa gabarta, waxa uuna u tagayaa ayada oo cabsanaysa, waxa uuna ku xirayaa maqaasinka, waxa uuna ku dhahayaa wiilkiisa, haddii aadan u dhiibeynin meeshaan kala carar gabartaan. Waxa uuna ka tusayaa qariidada meesha ay dadka joogaan, waxa uuna ku dhahayaa meeshaan waxaa la dhahaa farmbaraash, waxaana suurtagal ah inay ku badbaado gabartaan meeshaas haddii aad geysid. Haddii aad tegtidna ha sheegin inaad ka imaatay tuulada Dave. Wuxuu u diyaarinayaa safar, waxaana imaanaya askarta tuulada si ay u fatashaan gurigooda, laakiin Tod ilaa haddeerta ma uusan diyaarsanin fardihii ay ku baxsan lahaayeen. Saacadaasna gabartu waxa ay samaynaysaa mootada ku jirtay maqaasinka, ugu dambeyntiina waa ay ku guulaysatay inay samayso oo ay kiciso. Markii albaabka la furay, waxa ay ka soo baxday ayada oo mootada la carareyso. Toydna waa uu ka daba cararay, askarta tuuladana waa ay bursadeen, ayakana way ka carareen ilaa markii dambe ay ku dhaceen meeshaan. Mootada gabartu way burburaysaa, faraska Toydna waa uu dhimanayaa. Waxayna sii wadanayaan socodkooda intaysan ka daba imaanin askarta. Wuxuuna ku dhahayaa, waxaan aqaanaa tuulo aad ku badbaadaysid, magaaladaas meesha ay ku taalana aniga ayaa aqaano, waana laasim inaad isu raacdid. Waxay isku raacayaan labadooda fanbrish. Askartana waxay awoodeen inay furfuraan deex gacmeedka gabarta ay ku imaatay, waxa ayna ka baxsadeen wax kasta oo ay ka faa'iidaayeen. Kadibna waxay hubeynayaan raggii tuulada ku noolaay oo dhan, waxaana lagu amray
safraya inay raadiyaan Toad iyo gabarta waxaana ku jiray Toad aabihiisa safar dheer kadibna gabarta iyo Toad waxay u baahnaanayaan inay nastaan waxa ayna degayaan badan agtiisa Toad waxa uu bilaabayaa inuu kulumeesto waxa uuna isku dayayaa inuu dab shido gabarta waxay boorsadeeda ka soo baxsanaysaa gaansiir si fudud ayayna dabka ku shidaysaa way cunayaan waxa uuna weydiinayaa meesha ay ka imaatay waxa ayna ku dhahaysaa waxa ku dhex dhashay deeq gacmeed horan uuma iimaanin dhulka korkiisa waxaana gantaalkan u soo raacay waxa raadinayna dhul lagu noolaa karo kadibna asagana waxa uu tusayaa meel ay ka soo baxayaan fikir badan waxa uuna ku dhahayaa dadkaas waa dadkii dilay naagaheena waxaana ka mid ahayd hooyadeeda ayadana waxay ku dhahaysaa dadkaas waa dadkii ku noolaa adduunka oo saxda ahay dadka kalena agtooda waxa ay ka yihiin kuwa qalaad oo ka imaaday deeq gacmeedka hadalkeedana ma daneynayo waxa uuna iska sii wadanayaa safarkiisa maalinkii xigayna waa ay jiifanayaan waxa ayna bilaabaysaa inay ku kalsoonaato asaga waxayna ku dhahaysaa magaciiga waa fayola ehelkeygana waxa ay ku dhinteen deeq gacmeedka dhexdiisa maxay la safarkooda dhulka ilaa meesha aan ka imaaday waxay ku qaadatay inay tagaan 40 sano awoogeyga oo keliya ayaana dhulka arkay aniga iyo waalidiinteydana waxaa ku dhalanay deeq gacmeedka dhexdiisa intaas kadibna waxa ay sii wadanayaan safarkooda waxa ayna la kulmayaan noolahan oo gacanta ka go'san waxa ayna isku dayayaan inay ka dhuntaan laakiin fikirka Toad ayaa caddaynaya meesha ay ku dhuumanayaan waxa uu soo weeraraya noolahan Toad waa uuna iska celinayaa ilaa markii dambe uu ka adkaaday asaga oo dil rabana gabarta ayaa ka celinayso asagana waa uu ka leexanayaa hadalkeeda ayuuna yeelayaa si aysan mar dambe uga cabsanin waxa ayna sii qaadayaan dhabbadooda ilaa markii dambe ay ka gaaraan saraha magaalada Fanbridge waxayna arkayaan in magaaladan ay joogaan haween badan iyo caruur ayna ku nool yihiin ammaan waxayna ogaanayaan madaxa Fanbridge inay tahay naag la dhaho Heldi markii ay ogaadaan meesha ay ka imaadeen inay tahay tuulada Dave way xirayaan Toad xeerka u yaalana waxa uu yahay inay dilaan qof kasta oo tuuladaas ka imaado laakiin madaxa tuulada ayaa ka dalbanaysa inuusan qofna u soo dhawaanin Toadna waxa ay kula hadlaysaa gurigeeda waxayna u sheegaysaa inay yihiin kuwa ka imaaday deeq gacmeedka waxaana naloo soo diray inaa ogaano dhul lagu noolaa karo inuu jiro anakana waxaan weynin wada aan kula xiriirno deeq gacmeedkii weynaay sababtoo markii aan dhulka ku soo degayna ay jajabeen qalabkii aan kula xiriiri lahayn qolada keliya ee la xiriiri kartana deeq gacmeedka weyn waa mustacmirada Hayfin gabartan waxay dheesaa caaw inta ayaa jiifanaya berina waxaan aadayaa magaalada Hayfin Toadna hurda ayaa ka imaa weynay habeenkaas waxa uuna u tagayaa gabarta asagoo gacantiisa ay ku jiraan buugaagtii ay ka tagtay hooyadiisa waxa ayna weydiinaysaa ma akhrin kartid miyaa buugaagtan kadibna waxay ogaanaysaa inuusan akhri karin waxayna ogaanaysaa inuu yaraantiis gubay buugaagtii oo dhan maxayl waxa uu ogaaday in qof kasta aqoontiisa ay ku faafaysa fikir akhrinta ayna ku filan tahay inuu ku noolaado tijaabooyinka nolosha uu ka helaayo waxayna ku dheesaa gabarta aniga ayaa ku akhrinaayo waxayna ku dheesaa hooyada waxa ay kuu qortay in aad tahay wiilkii ugu qurxoonaa ee dhulka ku dhashtay waxayna ku nooleyd mustacmirada Dave taasoo aysan qarsoonayn fikirada dadka waxa uuna Dave ragga ku qanciyay inay dilaan naagaha oo dhan maxayle naagaha waxa ay arkayaan fikirka ragga intaas kadibna qofna ma arki doonto fikirkiina waxayna dhahday qofkii dilay haweenka waa Spikel Toadna waa uu xanaaqayaa saacaddaas markii uu maqlay Dave-na waa kan ka dambeeyay dilka hooyadiisa hal mar waxaa yiraahay gambaleelka maxayle Dave iyo ciidankiisa ayaa soo galeen tuulada waxaana ka hor imaanaysa Heldi waxa uuna ku dhahayaa waan awoodaa inaan burburiyo tuuladan oo dhan laakiin haddii ay isiisid gabarta waa idinkaga tegayaa meeshaan waxay raadinayaan gabarta ilaa markii dambe ay ka ogaadaan inay ku dhuumanayso maqaasinka Toad aabis waxa uu u imaaday inuu wiilkiisa ku caawiyo inuu ka cararo Dave-kii dilay hooyadiisa Toad aabis waxa uu ku guuleystay inuu fikirkiisa ka soo saaro shakliga gabarta asagoo isticmaalaya fikirkiisa la arki karo way soo baxeen asaga iyo gabarta oo fikirkiisa ah waaba ayadu oo tii saxda ahayd wiilkiisa iyo gabartiisana waxa ay ka faa'iidaysteen fursadaas waxa ayna ka carareen meesha intay carareen gabarta iyo Toad waxay arkayaan mid ka mid a askarta wuu bursanayaa waxa ayna ku boodayaan badda waxa ayna raacayaan doon ka samaysan alwaax askarigiina ma ka haraay asagana waa uu ka soo daboodayaa wuxuuna awoodayaa inuu la gediyo alwaaxa ayagana waxay isku dayayaan inay raadiyaan wax kale oo ay fuulaan laakiin askariga waxa uu qabsanayaa eygooda hortooda ayuuna ku dilayaa Toadna waa uu awood waayay inuu badbaadiyo maadaama uu badda ku jiro ilaa markii dambe ay ka fogaadeen askarigii waxa ayna sii wadanayaan safarkooda waxay arkayaan dhisma dheer waa ayna fuulayaan meesha ugu sarayso si ay u ogaadaan wadada Hayfin ay u mari lahaayeen way sii soconayaan ilaa markii dambe ay ka arkaan deeq gacmeed waxayna ku dhahaysaa gabarta kan waa deeq gacmeedkii ugu horreeyay ee loo soo diray dhulka waxaana laga yaabaa inay ku imaadeen Dave dadkiisa waxay ogaanayaan in Dave uu u soo dhawaaday meeshii ay u socdeenna ma dhowo gabartana waxay go'aansatay inay gasho deeq gacmeedka dhexdiisa si ay u raadiso taleefan shaqeynayo ayna ugu la xiriirto deeq gacmeedka weyn ilaa markii dambe ay ka heleen aaladda laakiin ateenada ayaa ka jabsanay Toad ayaa isku dayaa inuu fuulo si uu u hagaajiyo ateenada inkastoo asaga uusan rabin inay gabarta ka tagto dhulka wuu fuulayaa waxa uuna awoodayaa inuu hagaajiyo ateenada waxa uuna arkayaa Dave iyo askartiisa oo soo socdo waxay ayna soo gaareen deeq gacmeedka gabarta ay ku sugnayd waxa uuna awooday mid ka mid a askarta inuu qabto gabarta wuu garaacay ilaa markii dambe ayada ay ka soo baxsatay jaansigir waa ayna gubtay waxa uuna ku dhintay holaca gabartana waxa ay sii wadatay inay la sii xiriirto deeq gacmeedka weyn Dave-na waxa uu isku dayay inuu u hanjabo Toad inuu aabbiis uu ku dili doono hortiisa waxa uu weydiinayaa meesha ay gabarta joogto asagana waa uu diidayaa inuu u sheego waxa uuna arkayaa Dave oo aabbiis hortiisa ku dilaayo waa uuna weeraraya Dave
waxa uuna damcayaa inuu dilo Toyd, ilaa markii dambe Toyd uu isku day sida aabbihiis oo kale inuu fikirkiisa ka soo saaro hooyadiisa. Waa uuna ku guulaystay hortiisa ayuuna keenay asagoo isticmaalaya fikirkiisa. Toyd hooyadiisana waxa ay bilaabday inay hadalka Toyd ay ku soo celceliso iyadoo hortaagan Dave, ilaa markii dambe ay ka dhigtay mid isaagsan qarka. Gabarta ayaa imaaneysa waxa ayna ku garaacaysaa ul Dave, waxa uuna ka soo dhacayaa deex gacmeedka korkiisa, welibana meel sare waxa uuna ku dhimanayaa meeshaas. Toydna waa uu soo kacayaa asaga oo arkaya deex gacmeedka weyn oo soo socdo, kadibna waxa uu soo naxayaa Todd asagoo saaran deex gacmeedka weyn. Kadib markii la daaweeyey, waxa aynu ku dhahaysaa gabarta deex gacmeedkan waxa uu go'aansaday inuu sii joogo dhulkan si uu dib ugu camiro waxa uuna mideynayaa dadka ku nool. Kadib markii ay carareen Dave askartiisii markii la dilay, Toyd waxa uu ahay guusha in uu deex gacmeedkan uu imaado dhulka uuna caawiyo dadkii joogay oo dhan. Filimkan waxaa ii qoray Kabtan Maajid, waxaana codeeyey anigoo ah Cabdilxaliim Cali, waxaana habeeyey Kabtan Maajid. Hana iloobin inaa YouTube-keena subscribe saaratid si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalinlaha aa soo dhigeeno. Filimkana magaciisa waxaa la dhahaa Joss Whalkin. Fii amaanillaah, maca assalaama.